horta maalin walba naagteedana xaggee ku maqan tahay? Naya Aamina, wax biyaha suuliga ii dhiga maba jiro. Maalin walba sidaasan u raadiya. Aaminaay baan haya, Aaminaay. Naya Aamina, hee xaaji way kan na maalin walba Aamina Aaminaan u haynaay. Xaggeed ku maqneed? Afartan guriya jaarku maqayladeedayna maqlaan baad ka hesha horta. Ma walba aanay ku maqli jirin afar ilaatanka su'aal ma maqlaa. Midda kaleeto, biyaan kuu diyaarinaya anigu iyo maxaa ku kululeeyay ku kariyeen adaar hooyaaba. Naaqayladanee karkan kana adiga iga keenaye. Midda kale horta, cadarkan guriga ka waray maanta ee qabsado waa maxay? Riyaa cadar uraya ma jiree, micnahaagu waa nocma. Cadar uraya ma jiree, ma soo dhigatay iminkana. Sheeke kalead bilowday tii horaaban qaatiyaan la taagnaaya. Haa maanta, qayliya buu kari maayaanu saacadkan. Iminka waqtigii shaqada iga dhacaysa waan iska tegay, laakiin arrin waa markaan soo laabton. Markaasu muy noo yaa. Wayna walaalkay la hadla. Wallaahi wayna walaalkay la hadla, sidaan ku jiri maaye. Waay, waxaa haligan soo garaacaysa cabaan. Kanaa tii waxa la garatay. Halo? Wariyaahe, waa bari socar iyo socar xaafaddii igu kaal. Maxaa kugu dhacay? Anna saacadan soo garaacaysa. War wax dhacay mag aad u aaday ogaan yihiin socar bar xaafaddii igu kaal. Ayaan oo kiiman, anaa kala kiiman igu dhahay. Maxaa ku dhacay? Gabadhii walaashay la dhalatay. Maxaa ku dhacay xilliga ay soo garaacaysay qeylasay? Tolomaa dad bay sirraanyaa. Anumaan garanay waa shaydaamad weyani. Umadda jaarkay sirraanyaa. Maana imikada u tagaa bal imikada ay soo gaarba leeday inaan askari hurdan doona lasay askari inaan askari seexdan doonaye. Maantan arrin ma haye, maxay walaa sabalaashayaa? Sacaddaad iyo cadibisaayaa. Waa inaan u tagaa. Walaal, maxaa ku dhacay dad laasay ma ku mooday oo soo caymaday? Saan hurdada uga soo kacay ma ku soo baxoonay? Maxaa ku dhacay iska nabad qaba walaalay? Wariyaa, ninkii anigu qayladiisii hore khaatiyan ka taagan ayuu wuxuu igu biiriyay iminkana inaase wax la yiraahdo uu la soo baxayba. Ma garatay? Dee markaadaa ninaan ku kugu yeedhadun baa ninaaye bar ninkan daygala hadal oo iga waabi. Walaasheeda ninkan anu markii hore ninkan adumaa noola yimiday adigoo maa noo keenay dee hinaasiisa iwiciisa dhama saa marka loo jecleed dee iskawiisida walaal maxaa dhacay? War hinaasuhu hadduu igu daynay maxay kaa dhibtaa inuu idilaan ka baqayaaba? Inuu idilaya? Gidtaanga masaa qoraa suu ku dil. Dawi dil baa yaan dhow guriga ciladaa igu dhex dilayeen. Oo dem xog ku dilay maxaa sameeyso maxuu ku dilay adiga horta? Waxaan ku yiri imiga guriga ama walaal ama aabo ama cid kale hadii idinka ahay timaado reerka wuxuu oranayaa un cadar baa u raayay markuu soo raa wax cadar baa u raayay yaa imida guriga khaatiyan anoo tii horeba khaatiyan ka tagay. Markaas saas ahaan baan ku leeyahay hada. Ninkan waswaaskii aan noo keetay baa arkay Soomaa. Ma ila wuxuu socdaa naga hinaasaya. Anaka walaalaha ku hordhalanay. Ayuu naga hinaasaya Soomaa. Sida. Dehay ma damaanta ayuu kala sheegay aniga. Inuu aniga hinaasaya inuu fahmiyeen ka hinaaso. Hadal aan damaanta kala sheegay. Hey ma dabaa gaabana ku qabo. Yaa kabaanna maanta waxaan sheegay waxaan tan iyo qayladii aan qaylayba maanta way cadaatay. Mid baa guriga maanta dhex jooga tan ma la geysiba kala maanta hidaayane walaal kaliif kan galay aniga anigu maanta ma soconayba ilaa adiga ku qabay gaabna ilaa inta imanayo anoo ku sheegay wi imanaya degdegin ilaahay baa kan maanta aqalkayga keenay aqalkayga ilaahay baa keenay kan maanta hadaan hebo ma la geysa kale ma la geysa iyigu xaggu maray naayaahe naa ilaahay ma taqaana ii sheeg ninkan kabiisu banaanka yeelan waayo naa ii sheeg wariyaa horta caadi ma jira caadi waanahay waa barshaydaanka iska naaro intaad fadhiisatid qofka ayr wuxuu weydiin maxaa weydiiyaada maanta waa arkay waxaan intaasoosan la soo qeelay maantana naa ninkayso war inay dishaad yartahay ma waaban maanta wuun ku dilay ninka xaggu ku jira iminka bal ii sheeg anigaadaa arkiye iska yirso waa lagu dejina dadeg weydeen naayaahe dejinaya ii sheeg yaa dejinaya iska sugaadi ha degdegin waaye waa bal waanu eegnaa maanta ii soo saran ningana ninkaas walaal ninka uu imiday soo bax inuu dilu doonayae maxaadhaca walaal yaa wabakal joogakaljooga maxaa dhacay sidaan iska naarabo sidaana maxay sama arrin ba laba qof bay tqamiyeen maheen war waxaan ninkan waa maxay ninkaag idin talay waa maxay barji kana sheesi war waxaa isku falyaqniyo yaa war seedi maaba adigiiba allow ha naceebeen wariyaa marka kula soo hadlay ayaagu nasiibkaygu waxna kow dheh ninkii wada aragtaa siduu arligii yidhisu midhandaahyadan inuu soo gogooyo in yar buu jiraa ma garatay dawakaas saad dhahaysid adaa garan inaan been kuu sheegayaad moodisa
ورميان الحشول لين أنا ما تقولي كجوا ذا أنا ولاشي دش ميان الحشول ميان احترام لين وحاصل ما ذا ما كنا ولا وحنا بأذب وبلا دميرة ورددنا ما ذا ما كنا ولا روح هذه يا واحد حنا وأنا كم مسؤول رير كيغا أنا أنا دكانة لعب بيك بحر هدان دونوان دلي هدان دونوان عاي هدان دونوان لدري هذه يا واحد لقاك بنا نتصير أنشحن ما سوى ناكسين عليها دش بلا لقاك بنا الحين بلا تربية ضمحوها وما ثلاثة ولا شيء بدي أدري سمعك أركي يا ورا الله محاطة أقل كي يقبل توك تسقع وادي أنا سوولي بقى والله أنا حاس كي نصور له قلصة هذي أنا كشاعة ناي أنا كشاعة يا والحشاية وهاي يا والله وحن قاون هنا سوي بيجي والله